السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا خيرتك وحنا كنا لك تحتك أفلوك سودة وهذا كو سودة وهذا مقال صب ما أنت برنامج كنت سكوريقي يا ترى ما ساسر ورب هذا قولي هي يقع بيع عرهلك يا راح تلقى بسو مقال كاقا ساكو صبح أحدا هو قبول واجرة مركا ya saaka banana ka soo xeynagiyo baan ku dhigay ee dankay yar yara yar reerki wa saaka saaka reerki oo dhan iyere dal ka saara ayahe ee wadaatay mar kale san talo wuu ka dhacayabe mar kale san walaac kaad gaayr wa saaka la wata haye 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 mashakeenaysa ya saaka bunna ka salu rigi aluway ya gurigi lugu jiri kare maayo waa taa ajskeeday banaanka la yar qaati suuq badan jiro haddana taabo taalig sraf fulka en haddana en waxa weeye dawa muhiim ma tusaga soo yar nafsiga banaanka adbiin hin tahay ya inaan kinu xajaysa bas ya hadda ka ka qeylay sanad maqlis baski ayaw taqle yar bas kaayna saar iyo kaawde um kale hayd papa mama ee babies baski ya wa hay bas kaayna saar wey xididiya hadh xaqir maqan mud dayahe ndayo wadadiiray diir dal ka si siirdisha hooyadeed bi kurtisha hooyadeed thank you.
dhib kala qaadi karayo sagoo yar yar badaya ya eh nini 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 meeda maari walaa xaga u yarjiisay ka saleer xiyaa baarna baal ku soo blaawo